لاسعانو ايو وحي كسعودي وحي لتاي كوالعلي سمباهنا الدولة الصومالية موقف كذا ولا يقانا هوري وعبرت هوري وشيخ موقف كواسدي لكن وحرب هنا الشيخو دولة الفدرالكا وحي دولة تاي فروم لو يعدي الى ايو كاس كمبول wixii inta ka soo hooseeyay anaga naga hooseeyay wixii ka dhaca waxaan leenahay faa'iido ma keenay calankan buluuga ah hargeysa calan buu yahay laas caroodna calan buu yahay booramana calan buu yahay barbaran calan buu yahay ayaguna ka yimid sidaa darteed bottom line waxa waaye wiil Soomaaliyeed إلا أنتم مؤقلين نبت قريا ربنا إلا وضع الله ربنا إلا يجي على ربنا أما بور ما كسعته أما ملك لا كسعته وحنضطك وباقي إنا دقناشو نبت قريو وضع هذا إيا وحكا ستوت إن وضع هذا اللي قد أمي ما ملكا إيا دولة سمال لان وحاسارا حلقارا وكسارا نبت قريا waxaa ka saaran xil gaar ah in ay hadii la yiri war ciidankan meesha ka qaada inay ka qaadaan waxaa xil ka saaran yahay dadka iyo odayaasha inay la fariistaan waxaa xil ka saaran yahay in nabadgelyo la ilaaliyo waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo ay ku soo caan baasheen laakiin markan waxaad moodaa inay nabadgelyada yaraha jucjuc galay dib u soo celiyay nabadgelyadaasna waxaa lagu wada noolaado dadkuna walaalaha noqdaan siyaasadana waa laga heshiinaa hal dowladaana nahay aynu taas rumaysnaan yaan la fogaanin waa la doogay yaan la dacaroon dadka isdhalay wada dhashay yaa tolaay isqaawiyaay kala cararaay dhaha la joojo yaan waa la xishoo waa la doogay yaan la dacaroon yaan la fogaanin yaan la isku fogaanin yaan shacabkeenna laynaan iska layni waxaan beri qoomayn doonayaynaan maanta ku dhaqaaqay.